السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعان أو ونعتسن دابديال ملو الباجوكتان يسوال بو آد نو دابنيسان هالكني ودولة دمت تي بي وعندنا كسر باتان دابديال برامج كحوقوران وعلى باني دو كسو قدبنا دعضوي يكي وجود دنبيار مها سوماليا تاريخ دو وعي كوب بيغانتا يافرتا بيش اللي حاد جون سنة تكون والا بدا كون إيو كوبي لباتنكا قد بدا أقوى ويني عاد كودا بندون تان دابديال برامج كين حوقوران نوحا كميدا warkii ugu dambeeyay natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinka Soomaaliland iyo xisbiga hoggaaminayo ayaan isla eegi doonaa dabadeed intaan ku guda jirno barnaamijka xog waran qodobada kale ee barnaamijkeena qaybta ka ahna waxaa kamid ah jiraal xood oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble uga digay qorshe markaas uu damacsan yahay waan isla eegi doonaa oo barnaamijka ayaad uga bagan doontaan dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta qaaday talaabo jawaab u ah rasaaska markaas lagu furay madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble oo looga digay qorshe markaas lagu boobayo kuraasta xilbanaanta banaadariga sidoo kale waxyaabaha kale aan isla eegi doono waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay qaar kamid ah xubnihi markaas cabashada laga keenay ee guddiyada doorashada oo awood markaas lagu soo celinayo iyo waxaan isla eegi doonaa daabadiyal mid kamid ah qodobadii ay ku heshiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda oo waqtigiisa uu ku fili waayay iyo waxa xigi doona ayaan isla eegi doonaa qodobadaasi qaar kale ayaa daabadiyal uga bagan doontaan barnaamijkeena xog waran hadwal raali ka noqdo balse daabadiyal intaan ugu galay qodobadaasi oo faahfaahsan hadii ay tahay markaad kugu horeeyso aad soo booqatay dawladnimo TV waxaad markaasi aan ka codsanayna inaad naga hirmaamin subscribe gabadhalka furusta muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha hore muuqaalku soo gaara asxaabta wala waday karta wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa waadna ku maasantiin daabadiyal aynu guda galno daabadiyal iminkana barnaamijka xog waran oo dhameystiran waagaag daabadiyal waxaan ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ee Soomaaliland natiijooyin cusub oo ka soo baxay doorashooyinkii markaasi dhawaan ka dhacay Soomaaliland iyo xisbiga hoggaanka qabtay aan isla eegi doona wararka Soomaaliya iyo markaasi arrimaha la xiriira magaalada Muqdisho qaybaha dambe ayaan isla eegi doona aan ku hormaray daabadiyal deganada kala duwan ee maamulka Soomaaliland waxa uu wali ka socdaa tirinta codadka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo isniintii markaas la soo dhaafay si habsami leh uga dhacday magaalooyinka maamulkaasi guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa shaaciyay natiijada golaha wakiilada gobolka Togdheer waxaana hoggaanka u haya xisbiga Wadani oo bilahi ugu dambeeyay halkaasi ka waday olole xoogan waxaana codadka loo kala helay sida tan Wadani ayaa waxa uu helay 7.4 halka u cidna uu helay 4 sidoo kalena natiijada hordhac ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa kala helay 3 xildhibaan oo ah 5 ilaa 5 halka xisbiga u cidna uu helay 3 xildhibaan natiijada hordhac ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa hoggaaminaya xisbiga Wadani oo helay 5 xildhibaan halka xisbiga u cid iyo Kulmiye ay kala heleen 4 xubnood oo xildhibaan dhinaca kalena natiijada hordhac ah ee doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag oo lagu dhawaaqay waxaa hoggaaminaya xisbiga Wadani oo helay 5 xildhibaan xisbiga Kulmiye ayaa ku xigay oo helay 4 xildhibaan halka xisbiga u cid uu helay 3 xildhibaan waxaa ilaa hadda la shaaciyay 39 xildhibaan oo 3 gobol ka yimid kana tirsan golaha wakiilada waxayna xisbiyada u kala heleen sida tan xisbiga Wadani waxa uu helay ku dhawaad 16 xildhibaan xisbiga u cid waxa uu helay ku dhawaad 10 xildhibaan xisbiga Kulmiye waxa uu helay ku dhawaad 13 xildhibaan isku geynna waxay heleen 39 xildhibaan tirada guud ee golaha wakiilada Soomaaliland waa 82 xildhibaan waxaana la sugayaa natiijada gobolada kala saaxil oo 10 xildhibaan laga sugayo Awdal 13 xildhibaan iyo Maroodajeex oo markaas laga sugayo in laga soo doorto ku dhawaad 20 xildhibaan wixii warar oo ku soo kordhay daabadiyal natiijooyinka hordhac ah ee doorashooyinka Soomaaliland wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan iminka dib aan ugu laabano magaalada Muqdisho hoggaamiyaha golaha la magacbaxay kacdoonka Iran jeneraal Abukar Haaji Warse Maxuud ayaa digniin culus hawada u soo maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble jeneraal Xuud ayaa sheegay in uu ra'iisul wasaare Rooble uga digayo in uu baladweyne yimaado isagoo markaasi uu la socdo madaxweynaha Heer Shabeelle mudane Cali Guudlaabe Xuseen oo uu sheegay in aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Heer Shabeelle
رئيس الوزراء حكومة الصومالية مدن محمد حسين روبلي وحان وشيغينا هادي او بلدويني يمادو إستاقو او مركاسي لسعودو عالي كود لابن وحي دباتا او كردش مسؤولية ديدا انو إستاقا قادي دونو ها او قادو بلسا إستاقا يوفدقي سكره وإيمان كران بلدويني أي يري جنرال حود جنرال حود ayaa sidoo kale kala hadlay dadaalada uu Roble ku doonayo in markaasii lagu xalliyo tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan qaabka dhismaha maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in ay si weyn u soo dhaweynayaan arintaasi General Hood ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay in shirki wada tashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan marba markaasii lagu soo hadal qaadin arinta Hiiraan halka waqti badan markaasii la gali sidii loo xalin lahaa xisadda ka jirta gobolka Gado hadalka ka soo yareey General Hood ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dhawaan xukuumadda Roble ay ku dhawaaqday in ay xalinayso tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabeelle waxaana soo baxaya warsheega in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble in uu tagi doono magaalada Baladweyne beesha hawaadle ayaa hore u qaadacday doorashada ay ku soo baxeen madaxweyne Cali Guudlaab iyo ku xogeenkiisa Yuusuf Dabageed waxaana tan iyo doorashadaasi ka dib shacabka reer Hiiraan ay soo bandhigayeen barnaamijyo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle sidoo kale khilaafka ka dhashay wad qaybsiga maamulka Hirshabeelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo markaasii lagu magacaabo golaha kacdoonka Hiiraan kuwaas oo saacad markaasii ula dagaalamayo maamulka Hirshabeelle iyagoo diidan in Cali Guudlaab uu yimaado magaalada Baladweyne lagu naxaleeyo masaro beesha hawaadle ayaa markaasii ku doodeysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle taasi oo sheegtay inay qayb ka tahay heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi halka beelaha kalena ay sheegeen in taasi ahayd muddo xileed koowaad oo kaliya oo beeshan aysan markaasi xaq u lahayn xilka madaxtinimada in ay warigeed iska haystaan Dowladda TV ayaa daawanaysan dabadeed barnaamijka xog waran ayaa la socotaan isla arrimaha magaalada Muqdisho hadii aan dib ugu laabto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tilaabo ay markaasii jawaab uga dhigayso rasaasti lagu furay madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ayaa maanta qaaday tilaabo degdeg ah oo ay markaasii uga jawaabayso dhacdadii ay ciidamadaas luubta ay ku xabadeeyeen kolonyo gawaari ah oo la socday madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amray in ciidamada asluubta laga wareejiyo xarumo dawladeed oo ku yaalo degmada Xamarweyne ka dib dhacdadii Arbacada ee ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu xabadeeyay madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib amarka ka soo baxay taliska Xijaar waxaa gabi ahaanba markaasii la qaaday ciidanka asluubta xarumaha iyo kontrooladii ay markaasii ku sugnayeen iyadoo markaasii lagu wareejiyay ciidamada booliska Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa la geeyay barihi hubinta ee ciidamada asluubta ay ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malayga maxkamadaha xabsiga dhexe iyo dekedda weyn kuwaas oo laga qaaday ciidanka hore u joogay asluubta ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer ku kacay falal ka dhana mas'uuliyiin sare kaas oo ugu dambeeyay madaxweyne hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasii ku xabadeeyeen maxkamadda gobolka Banaadir wararka ayaa waxa intaas ku darayaan in ciidanka asluubta laga qaaday xarumahaasi loona bedelay goob cusub oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho dhacdooyinka ugu saameynta badan ee dawladda ka bixisay raaligelinta ay ku kaceen ciidamada asluubta inta ay ku sugnayeen kontoradaasi ayaa waxaa ka mid ahaa kuwooda ugu dambeeyay ay ku rasaasiyeen kolonyo ay la kala socdeen imaamka beesha mudulood imaam Maxamed Yuusuf iyo madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dowladda TV ayaa daawanaysan dabadeed qaybaha dambe ee barnaamijkan xog waran ayaan isla soo gaarnay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyagoona ka codsaday inuu u madax banaaneeyo inay markaasii soo magacaabaan xubnaha gudiyada doorashooyinka ku matalo beelaha banaadiriga odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga oo mar hore markaasii soo dhaweeyay heshiiska dhawaan laga gaaray khilaafka doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in ay gudiyada cabashada markaasii laga keenay ay ku matalayaan xubno aan markaasii lagala tashanin soo magacaabidooda isla markaana ay hadda doonayaan in markaasii laga bedelo xubnaha ku jira gudigan magacaaban ee hadda la isku haysto kuwooda matalo beelaha banaadiriga waxaa ka mid ah saddex xubnood oo aan markaasi u dhalan beesha banaadiriga taasoo ay sheegeen in ay la yaab ku noqoteen
حبناها قدقان دورشوين كاكو متلو بيلها بنادرقة وحاسو مقا عبير الزلوزارا حكومة السوالي مدن محمد حسين روبلي وعانا سيدا ايه بيلها بنادرقة شيقيان كجرا إبراهيم محمد عمر وعود الشي بيشا شيخال نور محمد حسن وعود الشي بيشا أبقال إيو محمد حاجي مي او إسناه بيشا رير أو حسن كواسي او كيابي بيلها إسن مركاسي كدلنن متلاد مركاسي لوغا ديغايم أضياشا عيا سيدو كلاشيغي إن أي وجه يان هنجبادو لحريرتا إن أي عرنتان كآموسان أو أي أغو إمانا يان سراكيل كاترسن دولادا هادبو بيلاها بنادريغا وحي حكومادا كعوسان يان إن غلط كاسي لسحو أو لو مضح بنانيو إن أي سومغا عودان حبناها كومة تليو قديادا دورشادا سيدو كلانا تباشادا بيلاهان عيا أحمد مركاسي سو جرينا وعينا هوري وشيغين إن حقوق دا أي الهيين لغو دوسية دورشادي أي أفر سنكورة دالكا كقابتين دولدي مدحوين حسن الشيخ محمود قدومي هوري إداق مدح مروين عمر شريف جيك أي شيغي إن سنتكي هوري إن بيلها بنادريغا لغد عاي كراس حلبان كاس أو ديغان دورشادي سلقي مغالا ده بيدبو أي كونفور قلبيد بيلهان او حقو ليه كدباد لح كرسي ايا حلقي حسن شيخ محمود لغا دعاي هالكرسي وعان لسيي بيشا شيخ قندرشي او اه بيشا هويين سيدو كلا قدوميا وحاو شيغا ان سند كان اي جران حلبانو يا سياسيين قرشيري ان بيلها بنادرق اي كدعان الى اي سدع كرسي او اه كراس تحلبانا دا كواسي او ديغان دورشادو دلقين ربو ديغان دا كونفور قلبيد اي سوماليا وهذا قدام ديال قيبه دنبه برامج كان حقورن ايان اسلسو قارني داكا قلانا هدية ان اقلانا دابا ديال فرقلين حقن ايان لغو بلابي قد يدا هيرك وزير اي مركاسي ريزلو زارا حكومة سوماليا مدن محمد حسين روبلي ويحل ساري باريتان كحبناها قد يدا دورشادا اي عبشادا كاكينين ميدوغا معارض كواسي او قار ايو الى ايو اللحظان ايتدابا حبنود سيدا مركاسي او قاتي دولدما تيفيم guddigan ayaa shaqadoodu tahay in ay mid u baaraan xubnaha guddigan kadibna ay go'aan ka gaaraan kuwa cabashada laga keenay ay saxda tahay si guddiga looga saaro iyo kuwa aysan saxda ahayn si guddiga markaasi loogu hayo waxay kadib warbixintooda u soo gudbin doonaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo kadib gaari doona go'aanka ka madanbeysta ee wareedo lagu kala soonaan karo ayaa dawladda TV waxay u xaqiijeen in ay dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saaray gudiga iyo qaarka lagu reebayo iyadoo ay markaas durbaba soo baxayaan shakhsiyaad awood ku dhex leh dawladda oo difaaciya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro xilibaano iyo saraakiil ciidan kuwaas oo gudiga ku khasbay in xubnaha qaar aysan gudiga ka saari karin iyada oo midba uu si gaar ah u difaacayo shakhsi markaas caana warkii ugu dambeeyay ka helayna arintaasi ayaa waxay sheegayaan in gudigan ay u hoggaansameen cadaadiskaasi ayna qorsheynayaan in ay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaale dawladeed iyo saraakiil sirdoon arintan ayaa hadii ay dhacdo dhaawici karta kalsoonida madaxbanaanida ee lagu qabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo imankan wajahayo imtixaankiisa koowaad ee maareynta doorashada iyo abuurida jawi kalsooni gelin kara dhinacyada siyaasadda soo celinta qaar ka mid ah xubnaha cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in markaas la helo guddi doorasho oo dhaxdhaxada oo markaas lagu kalsoonaan karo ugu dambeyn daabadiyal hadii aan ku soo gabagabeeyo qodobkii ugu horeeyay ee ka mid ahaa qodobadii ay 27kii bishan May ay ku heshiiyeen dawladda federaalka Soomaaliya duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda maamul goboleeda dalka ayaa ku dhaqan gali waayay waqtigii loogu talagalay qodobka ku fili waayay waqtigii loogu talagalay ayaa qodob markaas ku saabsan xalinta dood ka soo laabatay guddiyada doorashada waxaana heshiis ay kala saxiideen dhinacyada ku xusan in saddex maalmood lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo kadibna guddi uu soo saaro ra'iisul wasaare Roble iyadoona guddigaasi loo qorsheeyay in markaas laba maalmood gudahooda ay ku soo gudbiyaan cidda soo magacaawday si ay markaas u keenaan beddelkooda laguna shaaciyo laba maalin gudahooda waqtiga loogu talagalay fulinta qodobkan oo ay ahayd muddo shan maalin oo ay markaas ku ekeed 31-da bishii dhamaatay May waxayna shalay guddiga uu arrintan u saaray ra'iisul wasaare Roble shaaciyeen magacyada ku dhawaad 67 qof oo dood laga keenay waxaana weli sii dhiman in guddigan uu xubnaha baaritaan ku sameeyo
kadibna markaasi dib loogu celiyay cidiisa oo magacaabday si markaasi loo bedelo hawsha u taalo gudigan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheer oo aan si rasmi markaasi loo ogeyn waxayna taasi saameyn ku yeelan doonta muddada ay dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ku heshiyeen in doorasho lagu qabto oo ahayd ku dhawaad 6 maalmood dadka falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira iyo waqtiga ay u baahan tahay in markaas lagu xaliyo dooda ka iman doonta doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ah beesha ugu badan ee wareelaha doorashadu ka dhici doono dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan qaraacsan maadaama dalka uu galay doorasho waxaana la qiyaasayaa inaysan dood weyn ka iman doonin waqtiga ay qaadanayso qabashada doorashada marba hadii uu dalka galay jawi doorasho horeyna loo soo bartay in doorashada ay dhaafto waqtigii loogu talagalay gudahaana dabadeed qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan xugurran oo aad kala socoteen dowladama TV intaan dabadeed barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doonana waa bahda dowladama TV oo idla sidaasi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.